يا إلهي نحن قبر يا سبحانه وتعالى إن ذنب جيد هرو دافو إلهي قبر يقول نوره إلهي سبحانه وتعالى سؤاش ملكين كنا الله كسوغو أيا إلهي قبر يرا إنت إنا عمر قاشو يدما شعب يقول رئيس ومالان يسو مالي دي إسلام قدنا إن يرون تيدكو عبر قاتان بإذن أيا إذن أيا إذن أيا الله قبر يقول واسعية حبالها هلايا مقالة هر كيسا وحلقو آسي مرحومة فاطمة عثمان ومان تمهر كيدو مقالة هر كيسا كدعي لها بل ست ربي كسوه الرئيسي حباشا دوشي دا ايا دادكي اهل کا مرحومات دا ها ايا ولي باداد کالا او مركي هراو قرشي سيدين دا كاقايب کالان مهر کا ايا هال کان تعسي وقاد دي راي ساكي اهيد مركي اللي قوية ريالي لها كالا اينا انت مهيري لكن الهي سبحانه وتعالى تيسي با كسوه مرتي وقدر كي الهي سبحانه وتعالى با كسوه مرتي dadin bin aadan kordhana halkaas loo wada socday qof joogaya ma qof walba qabrigaas la gelinaya in leeyno soo jirana ma ogin marka waxayna la gudboon dhamaanteenba inteena nool inaynu aakhira u sahay qaadano waxa kamid ah qoyska marxuumada kullu nafsin da'iqatul maut thumma ilayhi turja'un naf kasta way dhadhamin doonta geerida markasta ay noqotaba hadii aan ka yar warbixiyo sida geeridu ku timid inanta farxadeedii oo maanta ku beegnayd ayaa waxa weeye waxa ku soo booday faaluk xalay markii saaxatay inantu waxay idinan qiimo badan oo ahlu cibaada ah ilaahay samiriye iimaan saadiq ah inaga siiyo shaarkan xiranay waa shaarkan dooniyana meherkeeda ku tago aan ku aasayay imka iyadu dhimantay allah u naxariisto waxa wanaagsan in lagu cibro qaato nolosha meel aanay jirin cashar baa ku jira duruus baa ku jirta dee in qorshaha alleh wax walba ka weyaha meesha ku jirta aynu ku cibro qaadanno cashar baa ku jira saaxiibkii khaalid oo saaka meherkiisu dhici lahaana waxaan leenahay xaajiyadda allah u naxariisto gabadha cawil kale iyo wax kaloo khayr qaba allah kugu badal runtii waa geeri naxdi kulul waa xanuun kulul qof xale ku seexday nabadqab caafimaad qab waa u diyaar garoobay inuu guri cusub iyo reer cusub dhisto oo xaqi u yimid waa geeri naxdin kulul waa geeri inooga baahan inaynu wax ku qaadano wax ku qaadasho inooga baahan mowtu qof le xanuun uu ka xanuun kuulyahay nebiga caleyhi salatu wasalaam aan ku ducaysan jiray marka waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ehelka iyo qaraabada inallaahi wainaa raajicuun inallaahi wainaa raajicuun waxaan maanta joognaa aaskii faadumo cismaan aadan dheed oo runtii ah qof aad iyo aad sidaad u aragtaan bulshada ugu dhex jirta oo ah qof ilaahay khayr ku manaystay oo xalato laga soo booday madaxa dhiig ku furmay saakira geeriyootay waxaa taas iyaduna ku darayaa in ay ahayd in maanta meherkeedu dhaco oo meherkeedu inuu maanta dhacay ahayd inankii loo meherinay inuu joogo hadda askiisna waxaan leenahay ilaahay samriyey iman ka siiyey isaga iyo faamiligii geerideeda ka hor waxaa la filayay inuu meherkeeda dhaco saaka abaaro sideedii iyo barkii subaxnimo aniga oo ku talagalay inaan u baxo green balasa oo meherka qorsho ahaa inuu ka dhaco ayman facebooka ku arkay taasi markaa waxaan gartay kuleelkii iyo magaca khaalid oo ahaa ninkii guursan lahaa oo aanu saaxiib ahayn oon gelinayay kadibna oo la xiriiray waayadii baa la yidhi waa geeri naxdin leh waxayna faraysaa inaynu ku cibro qaadano faadumo anigu labaatan sano wakhti gaadhaysa ayaanu jaar ahayn waan soo wada kornay inkastoon ka weynaa dadkii ay kusoo akoraysay ayaan ka mid ahaa maantana waxaan gelinka hore u diyaarsanaa inaan ka qayb galo xafladeeda meherka oo igu soo casuuntay runtii dareen gaara aniga ii leedahay mana hadli karayo dareenkayga aad buu kaxsan yahay inaa lilaahi wanaajicuun dareenkaasi wuxuu sheegayaa in bini aadamku qorshayaal leeyahay laakiin mar walba qorshaha ilaahay uu kan weyn yahay waxaan halkan maaragtay taxsi uga soo jeedinayaa insha allahu tacaala qoyskayga maaragtay iyo maaragtay qaraabadayda iyo maaragtay walaaladay ilmaadeeraday ehelkay qaraabaday tolka iyo intii magacayga iyo muuqayga garanaysa iyo dhammaan asxaabteeda iyo maaragtay ciddii ay ka tirsanayd qaybta caafimaadka ay ka tirsanayd macalinkeedi waa kan oo maaragtay jamaacadda maaragtay waxay ka baxday shaafi bay ka baxday maaragtay
مدارستي يو قران كان ان شاء الله تعالى ويدن وي كسو بخدي وخا الله يغ رجين ان الله سبحانه وتعالى انه الله جنده كو ورابيو فاطمه الله هو نحارستو فاطمه عثمان ادن الله هو نحارستو الله قبرك واسعيو الله مرتي لغا جعل يحيى الله كدغو والدكيدي يا اصحابتيدي يا فاميليغيدي يا ريركي سو دوني بي الله يستمريي ما صادق الله كسيو باتري كوسار محمود تلفيشه كاسهن هرجيس.